halkan aan ku suganahay ee deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay geed fadhi u tahay madaxweynihii hore ee dawladdii ku meelgaarka ahayd Shariif Sheikh Axmed iyo qaar ka mid ah nabadoonada gobolka Shabeellada Dhexe oo ugu horeeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo sidoo kale Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Umar wafdigan uu hoggaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Axmed oo dhawaan soo gaaray halkan ayaa waxa maalmihii la soo dhaafay uu ku howlanaa daminta colaado beeleedyo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe gaar ahaan deegaano u dhaxeeya Raagaceelle iyo sidoo kale Cadale oo gabi ahaan duubta ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe halka milishii beeleedyada ay ku dagaalameen ayaa kala ah Keyfo iyo sidoo kale Bursha Sheekh waxaa la tilmaamay in la kala qaaday milishii beeleedyadii dagaalamay madaxdan ayaa waxa ay ku howlan yihiin sidii xal rasmi ah looga gaari lahaa colaadihii dhowaan ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe gaar ahaan deegaanada u dhaxeeya Raagaceelle iyo sidoo kale Cadale Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Umar iyo sidoo kale Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa iyagu waxa ay ka hadleen daminta colaadan maanta waxaan u nimid arrinta meesha ka dhacday u nimid culayska ay leedahay waxaan la socday sida u jeedeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Sheikh Shariif Sheikh Axmed waxa la rajaynayaa baalkii culaysay wax ku dishaa xigmadda Cabdulla Carowne iyo xoolaha Cabdulla Carowne iyo diinka Ilaahay idin baray dadnimada aad leedihiin in dhibaatadu ma ka dhacday aad lagu horkacdiin in walaalnimada loo dhashay la soo celiyo ujeedka ugu weyn waa midkaas waxaan u nimid nabad si aad ku noolaa jirteen oo ahladiini iyo usuuradiini ay ku noolaa jirtay inay hawaasan askari la adkeeyo in shaqaaqada meesha ka dhacday la tiro haddii dhibaato dhacdo sida oo loo kala hormariyo amba tilaabaha loo kala qaado qodobadeera iyo tilmaamaheera waxaan ku soo dhaweeyaa madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Sheikh Shariif Sheikh Axmed sida aan phase 1 iyo phase 2 aan u bilaabayno waxaan idinka rajeynayaa haddii Ilaahay idmoonima ka aqbali lahay oo qaadi lahay nagu horkici lahay oo guddoon dhihi lahay inaad naqatiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ducada allah noo aqbalo marka waxaan idinka rabaa alle idinka saalo waa ognahay maaragtay annaga tusaale waxaan ugu firnahay maalinta u dhintay aluna xadisa nabadoon mukhtar oo meed ku yili oo leenahay nimankan inta iska tagaa warbeed dhiri rabaa sanadka dambe kadib allah isu keenay keena war roomo furay oo joojin meedkana waa aasayna shaqaduna noo socoto yiraahdeen anigu cabdal warkiisa maalintaas aan meel dhignay waana ma maheer rabaan u jeesan kara maanta waxaan ilaahay ka baryaynaa in maalinta ay maaragtay asiibta ahayn madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd Shariif Sheikh Axmed ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la joojiyo colaadan isla markaana xal rasmi ah laga gaaro waxaana uu tilmaamay in ay ku howlan yihiin in ay xal ka keenaan colaadii ka dhacday deegaanadan aan ku sugannahay aniga xildhibaankiinana waa ahay igaarkiinana waa ahay walaalkiinana waa ah mugga waxaan u maleeyaa wax dambe oo hadda laydiin doonayo oo hadday jiraan waa noo sheegaysiin marka waxaa laydinka rabaa warka intii horena inuu ka gaabnaado inuu ka caddaado inuu ka jilcanaadaa la rabaa maxay la dad muslimiin aan nahay qaraabo isdilaysa oo tawxiidka wada haysata oo wax haddii la fiirsho laga wada hadli karo laga heshiin karo isku dilaysa waxaan aaminsanahay inaad ka weyn tihiin waa ka weyn tihiin ilaahay talada iyo tawfiiqda hana waafajiyo rajo badana aan idinka qabnaa qaraabadii kale xalaan la soo hoyanay waa soo aragnay waa la fadhiisanay waana soo dhaweeyeen waa u jeedinay waxa aan ka rabno waana naga aqbaleen dhinaceena naga soo jirtaa ilaahay ma taqaanaa tawfiiqda hana waafajiyo waxa la idinka rabo waxa waaye xabad joojin degdega oon shuruud ku xirayn ciidanka in la kala qaado wadahadal nabadeed loo fadhiisto intaasaa nagala rabaa ilaahay idankiisa warka idinkuma dheeray haayo maxaa yeele howl badanaa rabnaa inaad qabatiin biriga howlahaasoo dhan biriga inay ku wada dhacaana rabnaa annaga qaar ka mid ah nabadoonada beelaha dagaalamay ayaa waxay ayiideen waawaanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Axmed iyo nabadoonada ay ka wadaan deegaanada diriirtu ay ka dhacday bismillaah alxamdu lilah ilaahay aa mahadleh ilaahay aan mahad celihaynaa marka koobaad ee marka labaad ee marka saddexaad ee marka afaraad ee marka kumaadba ilaahay aan mahad celihaynaa waxaa mahadleh wafdigan sharafta badan leh oo Shariif Sheikh Axmed madaxweynihii hore oo hoggaamihayo duubabku ay hoggaamihayaan kama dambeysti uu joogo kama dambeysti yaa loogu celahay yaa wiiloho loogu celahay joogtaa waa soo dhaweyhaynaa waxaan ballan qaadaynaa waxaan la weydiiyey wax gaaban waaye faallama rabto
هذا لو يديه إن إذا ما الله كلا قادو حبضنا اللي جوجيو لا بدأ سنة لو يديه عبد الله عرونه بيش عبد الله عرونه وابلا قادو يساوى بلا قادو يساوى بسم الله الرحمن الرحيم أخيار تان شرف تلا أو قاري هون نوت مدي أو وقت جسوق جلسي أو جهد جسوق جلسي وحاطك سلام سلام تمسلم سلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعد مهسنتين غير الله يدسي ولا النوي مذاتهين وحاد مسعوتين وان ليك مسلك انك لبدبادين انك ولا له ان نغوين وتلوين او هي قاتين وا قادناي هران قادينا غدارن قادينا وحان ديدينا مره ولالك اسعي وين هي حغانشو وحي او حغانشان كو دبا كاي ني ديدان او ما جرون وحي توفيق الله نو كينان الله نو كين وا دما وا ويل انا كان له بيري بيري انا لو با هادون سان مالي هاني بيري بيري ان هي الله با ها وا نيك وا غرت هدي الهي يرانو كو وا قاداناي وا قبنا وحنا نوغ لو تلش حبه جوجن هاهاتو وح كاستا هاهاتو وحنا لي وا قاداناي امانه الله ادي على ام حسنتين رنتي فرحد وين نو ودا تا دمانتين ان وركي عاقبده لهاي لا سو جيديا حبدان ان لا جوجيو ciidamadan la kala qaado kadibna gobol nabadeed la galo inaad aqbasheen waan kaga mahadcelinaynaa walaal jiraatiin ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka rajaynaynaa inta dhiman inuu wanaag noogu dhameystiro waana sharafteen allah idin sharfo insha allah tabaaraka wa ta'ala waxaan rajaynaynaa wanaag ay ku bilaabato inay ku soo dhamaato aad iyo aad u mahadsantiin zikri ahmed muuse tv ga shabelle haaji ali shabelle dhexe